انا لله وانا اليه راجعون هورتا waxaan ka tacsiinaa dadka kulantay dad kulantay haday dad kulaa waameenba ee waxaan leeyahay runtii waa waa laga jansa aad iyo aad ee ma runtii aan isleeyahay mas'uuliyadda meesha ee maxay ahayd ciidanka asluubka iyo maxay ahayd iyo xabsiga ilaalinta xabsiga kulli waxba ka dhacay waxa dhacayna wax runtii aad iyo aad ee looga xumaado waaya ee ayadoo la dadaalayo runtii amniga horta waa lagu dadaalaa aad loo dadaalaa ee ilna ma ilaalin kartaa dadkii hore dhigi jireen waxaa waa nin adiga dadka ku dhex jiro oo dadkii dhexdiisa ku dhex milmay si loo olalo adagta laakiin in xabsigii saaka nin maxabuusa oo xiran oo xorriyadda laga qaado oo xukun ku dhacay ama xukun sugo ah ee in saaka inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco ee maxabiistii dhibaato ka dhacdo ama dhexdoodii ay wax loo gudbiyo waxyaaba saasa waa dhibaatada ay leedahay marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan quxunahay waaye ee dadaalkana ha la sii laba laabo arrintaasi waxaan leeyahay mas-uuliyadda ee maxay ahayd asluubta ee runtii arrintaasi sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye saaka anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday ee iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaka ilahay hortiisa marka anigoo isle saas wa dana waxaan markaan soo fariistaa la yidhi war fiiri waxaa dagaalka waxuu ka socdaa xabsiga dhexdiisa marka nin xeerlo xabsi ku jiro oo albaabkii u xiran yahay oo waardii kale sii leh oo kor waardiyaa la saaran yihiin in loo galan waa dhibaato kale waay marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad aan quxunna intay dhibatay allah u naxariista intay ku dhaawacantay allah u booqanayo laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan wabilahi tawfiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh wallahi mas-uuliyadda waxaa waaye kolley mas asluubaa joogta ciidanka ilaalinta xabsiyadaa jooga asluubtaa joogta mas-uuliyadda qofkii qaadan doonana waxaa ogaan doona baaritaanka lagu ogaan doonaa mid aan anaga aan leeyahay maaha baaritaankaas laakiin anaga waxaan leenahay sharcigii wixii ah inaa markii loo keena aan ogaano wixii macnaha lagu soo eeday inaan ogaano laakiin arrintaas waxaa iska leh wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda maxay ahayd cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka wasaaradahaasa iska leh iyo markay arrintaas soo gudbiyaan ayaan ogaan doonaa qofka mas-uuliyadda yeesha hadii laana horta arrinta arrin uguba maaha xabsiga hadda korra waa la weeraray meelo kaloon la filaynana villa rose waa ta ogeed maxay ahayd hotel sael aad ogeed marka si siyaabaha ka mid ah sidii hore wax u dhici jireen waaye arrintaas marka waxay u baahan tahay soomaalidu waxay tiraahdaa munaafaqa hal maalinka saddex laba god laga qarinaa god laba jeer laga qarinaa arrintaas yaana dhicin ha la dadaalo ha la dadaalka ha la laba laabo waxaan leeyahay hay-adaha ama iska leh shaqada ku leh sida wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka iyo wasaaradda amniga arrintaasi aad ha loo soo baaro baaritaankeeda waxay ka soo baxan waa ogaan doonaa haddii laadaha soomaalidii hore waxay dhihi jirtay aan maqla jiray goryaanada goryaan deris ku noola dhaha jira marka dadkaan deriskee la nool yihiin gurigee la nool yihiin xaafadda la nool yihiin meel walbay joogaan marka waxaa dhici karta mar inay wax sabxadaan marka ilna ilmi orowri karta runta marka loo hadlo qof kula joogo oo midabka ku leh oo hadduu rabo mas-uul kula hadduu rabo maxayd labadii wax ka ilaalinaya ee haddana nin kale u shaqaynaya hadduu jiro waa runtii wax dhici karta laakiin wax se u dhici karaa lama dhahe si loogu gudba hal yiraha marka sidii loogu gudbi lahaa oo dib dambe ay u dhici lahaa lagu dadaala hadii laraha bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 4 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la